dal kastaa wuxuu leeyahay dharaara ku suntan qarannimadiisa. Soomaaliland iyadu waxay leedahay bildan oo la yidhaahdo May. Bisha May, Soomaaliland waxay dib ula soo noqotay madax-bannaanideeda. Sidoo kale, waa bishii halganka ee ay dhaceen dagaalladii ugu cuslaa ee 1988-kii. Sida magaalooyinka Burco, Hargeysa, Cadaadle iyo Dabis. Waana bishii dowladnimada ee dalka Soomaaliland loogu codeeyay dastuurka ay hadda ku dhaqmaan. Waana bishii dimuqraadiyadda oo abaar dheer kadib dhabbaha dimuqraadiyadda Soomaaliland ku soo laabatay. Haddaba telefishanka CBA wuxuu bishan ku xusayaa 30 barnaamij oo ku saabsan sooyaalka Soomaaliland. Barnaamijyadan waxay raad racayaan taariikhda guunka ee Soomaaliland laga soo bilaabo qarniyadii dhexe, gumaystihii ka hor, gobolnimo doonkii, midnimadii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed iyo weliba halgankii dib u xoreynta Soomaaliland.